guddiga waxay ogaadeen in maalintii sideedaad bisha sideedaad xabsiga dhexe lasoo geliyey hubkaas oo ku jiray alaab loo keenay dadka xabsiga ku jiray. Waxaa kale guddigu u caddaatay in maalintii 10-ka basha ee loo keenay maxaabiistii meesha ku jirtay oo damacsanaa in dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga rasaas dheeri ah loo keenay. Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaaray maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10-aad bisha 8-aad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoola iyo bambooyin ee maxbuuskii ugu horreeyey oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisana uu ku dilay sirkaal ilaalinayay. Waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa. Waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen, masma aha ay sameeyeen layacaad waajib. 12 ciidanka usluubta ka mid ah saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan, kuwaas oo hadda si fiican loo baaray. Waxaa ku jira dadkaas usluubta lahaayo waxaa xabsiga dhexe qofkii marka mas-uul ka ahaa taliyihii xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo. Waxaa kale falkan loo qabtay 6 qof oo ayagana muwaadiniin ahaa civilian, kuwaas oo ayagana la aaminsan yahay inay fududeeyeen oo qayb ka qaateen, kuwaas oo ayagana lahaayo baaritaan ku socda. Waxaa sidoo kale lahaaya 9 qof oo maxaabiista ka mid ah oo qayb weyn ka qaatay falkan. Falkan hadda waxaa gacanta ku haya baaritaankiisa guddiga markuu soo dhammaystiray baaritaankiisa, waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maadaama dadkan ciidan ay u badnaayeen dadka kale caawina ay ahaayeen dad argagixisada la shaqaynayay. Waxaa wasaaradda cadaaladda ka horgashay in dib u howlgeliso shuruucda xabsiyada dalka, sharci nambar 7 oo soo baxay 3-kii bisha 12-aad 1971, iyo habraaca xabsiyada dalka, habraacaas oo nambarkiisu yahay 49 oo soo baxay bisha 9-aad taariikh 9 bisha 8-aad 1984. Habraacaas waxaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha laga mamnuucay xabsiyada dalka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto. Waxaa loo baahan yahay in tababaro khaas ah la siiyo ciidamada usluubta, wacyigelin guudna la siiyo maxaabiista ku jirto. Waxaan faray ciidamada usluubta italiyaashaba in habraacaas iyo shuruucdaas la howlgeliyey ay u hoggaansamaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in lasoo gebagabeeyey dadna loo haayo dhacdadii xanuunka badneed oo xabsiga dhexa ka dhacday. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay
waxaan leenahay intii ku dhimatay oo ciidamada usluubta ka mid ah oo dagaalkaas ka qayb qaadatay oo halgamayaasha ah, waxaan leenahay ilaahay jannada ka waraabiyo. Kuwa faldembiyeedka ku kacaya ummadana ma aragtay u horseedayo dhibaato, waxaan leenahay ayagana ciqaabtooda waa heli doonaa.